dima o hanolan ki waxno dima yo dere go halin mid ka dhaqan ka fuliyo balka warama kala koror salaheen waxa loo dhameeyay barbaari iyo bashir cali xuseen waxa la gooyay yaabay la xamiisu ay iska fiiriyo hadii aan la ku raa suugaanta hakadkeeda iyo joogsigeed dib markaad u fiirisay suugaanta soomaalida dhibaatadaas oo ka dhacday waxaa jirta hees aan oo aad wada taqaaniin waxaa la yiri dhima oo hanoolaan kii waxno dhimaayo dereego halicin mid ka dhaqan ka fuliyo balka warama dhima oo hanoolaan kii waxno dhimaayo dereego halicin ya mid ka dhaqan ka fuliyo waa markaas ka dib waaye hadda marka qaladaad laxanka ka dhacay ee ahayd abwaanka kama dhacay qaladaadkii lacanada ka dhacay ee kamid ahayd iyo suugaanta oon joogsigeeda iyo agadkeeda lala soco calaa kulli xaal wixii cilmi aan maanta kala faa'iidaysanay ama laysweydaarsaday haddii alla kura iyo soo dhoweyntii bashiir cali xuseen iyo sii sagootidiisa oo mar dhow uu bixi doono insha allahu maanta intaasay noo ahaanaysaa waa qoraa aan soo dhoweyn doono buugaagtii uu qoray oo ay ka mid yihiin haddii alla kuro yahay ee buuggii darajiya xilligaa mudan magaalada yaaliya laydkaga hormari intaasna ummadda soomaaliyeed aan ku boorinaynaa waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin ku soo dhowaada xarunta wakaaladda murtida iyo wacyigelinta oo u dhaxaysa bacda fanka soomaaliyeed oo aan la kala xigin oo koox walba maalintay doonto ay ku qabsan doonto hawsha ay rabto intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu